waxaan idin sheegayaa bulshadu ayaabaa kan ilaalaysa xanin. Caruurtii yareeday dukaankii ma tegi karto haddaan qof weyni kaxayn. Caruurtii yareed waa la hadayaa, caruurtii yareed waa la hadayaa. Dhibaato maaha haddii nibtu kaaga timaado dibadda waad arki kartaa inay kuusa socoto, laakiin hadday kugu dhex nooshahay waa dhibaato. War waxaan leeyahay ha loo yeero cidda ay khusayso arrimahaasi caruurtii yar yareed halis bay ku jirtaa. Qaar waa la xaday, waa la soo qabtay, waa laynagu dhex jiraa. Dee bulshada ka hadlayna wax weeyaan waa caruurta iyo wax la mida weeye. Waxaan leeyahay ciddii mas-uuliyiin ah ee ku lug leh ee arrimaha waliba dhihi karo ha loo yeero haloo kaco caruurtii yar yareed iskuulkii looma diri karo, waa la kaxeeyaa. Dugaankii looma diri karo, waa la kaxeeyaa. Ma soo ciyaari karaan, waa loo baqayaa. Hooyadii aabihii wali walbaahaya caruurtii hare eegaysa haddaad u yeedho way ka cararayaan. Waxaan leeyahay arrimahaasi hoos loo ago gobolladana cidan loo diro. Anigu waxaan la yaabay inbika caruurtiista ninkaa mudanaha iga horreeyey ilmaha yaree tiraada dukaanka aabba waa leexadayaa buu ka odhanayaa. Waxaan la yaabay ma ninka aan muwaadinka ahayn ee aqal waalidkii hurdo intuu jiingadii gooyey kala soo dhex baxay, bal arrintaasi bal inta ay leeg tahay anigu waan caqliga gal waan caqligu isii waayey saliimka ah. muhiimadda intaa leeg ma ninka weliba ajanadiga ah ee ku dhaca intaa leeg sameeyey anu waxaan qabaa waxaan wax ka weyn baa jira, waxaan wax ka weyn baa jira. Waxaan qabaa silsiladaasina waa silsilad dheer. Anu waxaan qabaa bal ha loo fiirsado oo xogahan amniga ah ha loo yeedho, bal cidda kula jirta inta ay yihiin, bal diilada inka la garay ilmo yaroo suuqa socda inuu qabsado. Laakiin ninka ku hamiyey guri waalidkii hurdo oo caruurtii hurdo intuu jiingad ku gooyo uu weliba soo qaato, caqliga aad iyo aad buu uga weyn yahay. Anu wax qabaa waxaa wax ka xunba oo kale ayuu sameeyey ninkaas. Ku dhaca intaa leeg marka uu samaynayo kiisas ka xun oo ka daran buu sameeyey baan qabaa, waayo dee ninka muwaadinka la garay laakiin weliba ajanadiga ah. Anigu waxaan ku soo koobi lahaa bal cidda amnigaana aynu u yeedhno, bal waxaan iyo wax ka badan oo aynaan ogeyna malaha waddanka way ka jiraane, bal hadla warisa caruurta ilgeenateena la leeyahy waa la hada anagu jaarbaan inanta la hada anagu jaarbaan halka guriga maqaska laga geliyana waa wada aragteen, waa daawateen. Eeriyada laga soo qaata waa eeriyo nin maxaafada laraadi abaayo eeriyada weeyaan halka laga helana waa garanaysaa. Taasina waa hawl u baahan inaad horta loogu dhacdo hoos loogu dhacdo. Dayacaad badan baa ka jirta dalka gudihiisa, waa in hoos loo eegaa. Hawayana geed sare waa hoos loo dhacdo, hoosan ugu dhacdhaa dalka waa ka